kulan waxaan u wanaagsan saaxiibada caalamka isku soo noqon action iyo muqaal horleey qodob badan muqaalka aad ku daawan doontaan haduu allah aw wad lagaladana waxa kimida walaha wasiirada jubaland oo ka shiray howlgalada kadanka kooxda al shabaab ciidamada talyaaniga oo badbaadiyay dad dahriibayaal oo kor u dhaafay 700 ee kale kalinta imaaraadka carabta ee qorisha laga damacsan yahay ciidanka dawladda federaalka dawladda soomaaliya oo soo saartay digniin ku wajahan 9 gobol wuxuu sidoo kale maxaa ka jira in afayeenka Soomaaliland ay ciidan weeyeen ku yareen xafiiskiisa qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagay doonaa haddii walaha awood loo ogolaado suurwada muqaalka si sheegraya diitay markii uu reesay soo booqatana fadlan subscribe oo gambaleel kana furo kumaasinidin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa shiru gudoomiyay kulanka golaha wasiirada oo laga hadlayay howlgalada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ah kulanka ayaa waxaa diirada lagu saaray xaaladda amniga guud iyo dagaalada dib u xoreynta ee ka socda inta badan deegaanada Jubaland kuwaas oo iskaashinayaan ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed golaha ayaa bogaadiyay howlgalada socda iyagoo u baaqay shacabka reer Jubaland inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxa uu golow akhrintii koowaad marsiyay sharciga lagu dhisay hay'adda wadooyinka Jubaland kaas oo ay soo gudbisay wadarada howlaha guud iyo guriyeynta isla markaana dhawaan loo gudbin doono baarlamaanka kulanka golaha ayaa waxay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ku soo bandhigtay qorshaha kor u qaadista dakhliga guud iyo horumarinta canshuuraha taas oo wax badan ka tari doonta dhaqaalaha guud ee Jubaland sida lagu yiri qoraalka soo baxay kulankan deegaanada maamulka Jubaland ayaa waxaa ka bilowday dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kaas oo labadii maalin ee la soo dhaafay ciidamada iskaashanaya howlgalo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose oo ay ku dileen 28 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab howlgaladaasi ayaa sidoo kale waxay ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka ku furteen hub kala duwan isla markaana lagu burburiyay xarumo ay ku dhumaaleysanayeen xubno badan oo Shabaab sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidanka dhan kale ciidamada ilaalada xeebaha talyaaniga ayaa soo badbaadiyay ku dhawaad 750 tahriibayaal ah laba howlgal oo kala duwan oo ay sameeyeen xeebaha koonfureed ee dalkaasi waxaa la soo wariyay in ay ugu yaraan 5 qof oo ku soo baxay xeebaha Tuniisia ay ku dhinteen badda halka 33 kalena wali lagu laayahay ilaalada xeebaha ayaa sheegay in ilaa 295 qof laga soo badbaadiyay doon kulumaysi oo lagu qabtay meel 167 km u jirta xeebta bari ee gobolka Calabria sidoo kale waxaa qiyaasi 450 kale laga soo badbaadiyay markab kale oo kulumaysi oo 185 km dhanka bari kaga beegan magaalada Syracuse ee koonfurta Sicilia ee dalkaasi howlaha samabixinta muhaajiriinta ee Talyaaniga ayaa isha lagu hayay tan iyo bishii Febraayo 2016 kadib markii markab ku degay meel u dhow xeebta Calabria ay ku dhinteen ugu yaraan 88 qof 10 kalena la leeyahay doontan ayaa la arkay ka hor inta aysan degin balse maraakiibta booliska ayaa ku guuldareystay inay gaaraan cimilo xumo awgeed laakiin siyaasiyiinta iyo hay'adaha samafalka ayaa su'aal ka keenay sababta maraakiibta ilaalada xeebaha oo u diyaarsan howlgalada badan aysan u soo badbaadinin muhaajiriintan kale waxaa si weyn u soo baxay kalinta dowladda Imaaraadka Carabta ee qorshaha ee dowladda Soomaaliya kordhinayso ciidanka kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu toobar dalka Uganda ugu soo xiriyay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si weyn uga mahadceliyay dowladda ay soo tagay Imaaraadka Carabta oo ay iyadu bixisay kharashka ku baxay tababarka ciidankaasi waxayna arrintan qayb ka tahay heshiis iskaashi oo Imaaraadku ku taageerayo dhismaha dowladnimada Xasan ayaa sheegay in Imaaraadka uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aad u baahnayd ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iideysto fursadda uu siiyay dalkeena iyo kuwa kale ee caalamka ahba ay la garab taagan yihiin waxaan rabnaa in halkan u maadcelino walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midoobay ee Imaaraadka oo iyaguna qayb ka qaatay in maanta meeshan soo istaagtay oo diyaar la ah in garab istaag noocaas ah ay Soomaaliya ku garab istaagaan waa wax weyn oo dal badan oo caalamka jooga aysan noo qaban ayuu yiri Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin haddii caalamka sida noo garab istaagay oo dhinac walbana looga yimid oo tababar iyo qalabna la siiyay kadib hadda gadaal usoo jeesano waxaan ku tilmaamaynaa dad aan macno lahayn oo aan jirin mana yihiin waa humnaa 100% waxaan nahay dad dadnimo dal iyo din leh waa iska kicinaynaa cadowga Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeyay dhinacyada iskaashiga militariga amniga iyo la dagaalanka argagixisada kaasi oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya
heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay buuxda ugu la wareegto hawlgallada amniga ee Artemis si waafaqsan aragtideen amniga marka la helo tobar sax ah Soomaaliya waxay yeelan doontaa awood ku filan oo ay uga hortagto khataraha amniga ee ka soo baxaya gudaha iyo dibadda dhulkeeda golaha wasiirada ayaa markii uu horeeyay la horgeeyay heshiiskan ayadoo dood dheer kadib dib loogu celiyay wasaaradda gaashaanniga wuxuuna golaha ku ansixiyay kulankii labaad ee lagu soo celiyay heshiiskan ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta heshiiska ayaa markii uu soo shaabahay waxaa ka dhashay hadalheyn iyo muran badan ayadoo dadka mucaaradsan dowladda ay ku qeexeen mid xadgudub ku ah madaxbannaanida dalka oo amniga Soomaaliya lagu hoosgeeyay Imaaraadka Carabta waxaa sidoo kale baraha bulshada aad ula wareegay waraaqo lagu sheegay inay yihiin qodobada heshiiska kuwaas oo aan saxansooda la xaqiijin karin Soomaaliya ayaa horey burburisay heshiis noocan oo kale ah oo Imaaraadka kala dhexeeyay xilligii uu talada dalka ee farmaajo balse hadda dowladdu hoggaamiye madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib u hagaajisay xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka dhan kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada dalka ay wajihi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobka oo saameyn xooggan ku yeelan karta naf iyo maalba qoraalka soo baxay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in degmooyin ka mid ah gobollada Bakool, Galgaduud iyo Jubbada Hoose ay asbuucan ka daadin doonaan sida saadaasha sheegaysa roobab cabirkoodu gaaraya ilaa 100 mm toddobada ciise ee soo socota waa asbuuca afraad ee bisha maarso 2023 waxay saadaashu roobka xilliga guu muujinaysaa in roobab fiican ay ka dii doonaan qaar ka mid ah gobollada dalka sida gobollada waqooyi galbeed sool bari bakool iyo galgaduud ayaa sida saadaashu sheegaysa waxay heli doonaan roobab fiican oo cabirkoodu gaaraya 3 ilaa 4 mm ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay'adda sodma hay'adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in degmooyin ka mid ah gobollada Sanaag Bay, Jubbada Hoose, Gedo iyo Hiiraan ay heli doonaan roobab aan badnayn oo qiyaasi cabirkoodu yahay inta u dhexeysa 5 ilaa 10 mm sida ay muujinayso saadaashu haddii roobka la filayo toddobaadkan ay u da'aan sida saadaashu sheegayso waxay geysan karaan khasaare ka dhasha fatahaado iyo daadad saameeya naf iyo maalba ayaa lagu yiri digniinta kasoo baxday sodma hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxay uga digtay bulshada ku nool gobollada kor ku xusan inay ka feejignoodaan saameynta roobku ku leeyahay ku yeelan karo naftooda iyo hantidooda ayna ka fogaadaan inay ku socdaan ama biyo u doontaan toga biyo maraya xilliga roobku da'ayaan bulshooyinka ambiga degan waxaa talo lagu siinayaa inay ka taxadaraan biyaha ugu horreeya oo roobku dhigo sababtoo ah waxaa ka dhalan kara cudurro sidaas darteed waa in la ilaaliya nadaafadda iyo fayadhowrka qoraalka kasoo baxay hay'adda sodma ayaa ugu dambeyntiina waxaa lagu yiri dadka ku nool gobollada Bakool, Galgaduud iyo Jubbada Hoose waxaa loo soo jeedinayaa in meel ogar fiican leh ay geeyaan xoolaha jilicsan si ay uga badbaadaan saameynta ka dhalan karta biyaha roobka xooggan ee la saadaalinayo dhan kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Saleybaan Yuusuf Cali Koore ayaa markii uu horeysay ka hadlay warar si weyn u baahayay oo uu sheegaysay in ciidamo hubeysan ay xafiiskiisa ku weerareen afhayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa beeniyay wararkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay si weyn uga baahay baraha bulshada isagoo ku tilmaamay kuwa qayb ka ah warar joogta ah lagu hayo sida uu sheegay warbaahinta bartilmaameedka ka dhigta Saleybaan Koore mar ay yiraahdeen waa la weeraray iyo mar ay yiraahdeen uu iscasilay subax kasta oo soo kaca warar ayaa la ii sheegaa marka dad badan oo ku yaqaan iyo kuwa ehelka ayuu dhibayaa warka beenta oo u qaadanaya run ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Soomaaliland wasiir Koore ayaa sidoo kale waxa uu xusay in aanu isagu akhrisan wararka la qoro isla markaana aanay dhibeynin laakiin markasta ay ehelkiisa ka murugoodaan oo ay run u qaataan qof aan u jawaabay ma jirto ee dadka ay gilgilayso ayaa waxaa leeyahay waxaasi waxba kama jiraan kuwa qoraya sii badiya ayaan oran lahaa cayda ayuu sii raaciyay hadalkiisa isaga oo muujinaya inaysan wax saameyn ah ku lahayn weerarka uu sheegay inuu uga socdo beeraha bulshada hadalka afhayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa meesha ka saaraya warar la isla dhexmariyay oo sheegay in ciidamo ka go'doonsan askari ku dhintay dagaalka laascaanood ee wasiirka ku weerareen xafiiskiisa iyagoo ka caraysan dagaalka socda si kastaba arrimahan ayaa imaanayay xilli aan weli xal loo helin dagaalka ka socda magaalada laascaanood oo galay bishii labaad islamarkaana uu sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo burburka magaalada dowladda qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay muuqaalkeenni halkan muuqaal xigeenta kulmi doona sidaasi nabadgelyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.